gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Suleyman Maxamuud Aden ayaa markii ugu horeysay ka hadlay safar muddooyinkii u dambeeyay hadal hayay kaas oo qaab in madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dawladda Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ay ku soo aaday yihiin magaalada Hargeysa safarkani ayaa waxa uu sheegay gudoomiyuhu inaanu iman karin madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidoo kale ayna soo dhaweeyeen aynu raadinayna oo aynu guul u naqaana waa madax bannaani baasha waxaa ku fadhiya waa Soomaaliya iyo dowlada carbeed tuunka badanna iskade farmaajo la soo wada yaa soo wadee bas wadin la salidkuba haddii uu yidhi ninka kani Soomiya haysta oo aad mooddo hadda iraan uu madaxa qaranbooda qaramadaba wuxuu arkaa isaga baad buuda haduu ilaa waa keenaya xamar ma soo dhaweynino loo sheeg oo loo sheeg oo madaxweynuhu halkaasuu ka qayliyey markuu joogay addis ababa oo wasiirka arrimaha dibadda ka qayliyey haddana madaxweynuhu markuu soo noqday wuxuu soo faray wasiirka arrimaha dibadda oo arrimaha anigoo aan wada socono war in laysa lidkuba saa moodeen ma tenagu waxa weeye waar ku soo dhaweyn mayno abi axmedna waxaan leenahay waar inaadir waar noo keenidii laakiin hadduu isagoo xambaarsan yimaado sida walaxdu beryaha u sii tahay hadduu isagoo xambaarsan yi maxaa yeelayna deesa soo midna waa soo dhaweynayna midna soo dhaweyn mayno waayey suruu waxba ku xidhmaynay waryaa noo keeni baan leen oo la leeyahay dowladda tiri aan ku adyidno kow hadduu la yimaado dili mayno laakiin madaxweynuhu ma ictiraaf sari nin soomaaliyeedo amin la socduur ha noqdo ومحمد بدري محمد محمد صومالي تلفزيون عالمي جايز تا تي في هرجيز